أرضي بانها يو وبحي ودن كانها يو أرضي بانها يو أرض السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دواد الدكسيني الهدى كيتشي عن بيرمير سكول رمضان كريم وما ددي ساينسكا وفصل كيلي حد وعشر ديني كو بحجرين قام كي أونلاين كا وحي إنو وطوب دي ساينسكا إنو سوار دمينا صدح يو طبان عطوب وحي إنو بلاو إنو عطوب كين يافري طبنات عطوب كن أفري طبنات سال شاشتك أرنسان وحل راه دا ويدر وامحي وعملا دي ويدر وامحي وعملا ويهي ويدر مركب كوبال عملا محاطهاي سايد وقاهنا عملا دوا محاي ويدر عملا دو is a general term wa word good used kaso loo isticmaalo to describe in lagu qeexo the conditions xaaladaha of the atmosphere gibilka in a place meel at a particular time waqti khaas ah waqti khaas ama gaar ah weeyahay ويدر عملا دو is a general term wa word good used kaso loo isticmaalo to describe in lagu qeexo The condition is xaaladaha of the atmosphere ee waa maxay gibilka in a place meel at particular time waqti khaas ah weeyahay cimilo waxa weeyaan waa kelmad kaas oo inoo sheegaysa gibilka meel waqti khaas ah tusaale ahaan waxaa jirta inaga markii ka hargeysa aynu joogno xilli roobaadkii aynu ku jirno bishii ramadaan aynu ku jirno waxa jirta iminka daruuro iyo markasta waa maxay ayaa waa maxay dibilka hawada haysta daruuro soo ma waa wada daruuro waayo waxaanu ku jirnaa xilligii waa maxay guga laakiin laabloodka bacdi waxaanu garanaa waa maxay xilli wada dabiic wada dabayra oo cirku waa maxay aanay daruuro lahayn deetana xilligaas waxaanu odhanaa iyaduna waa xilliga xagaaga soo ma aragtaan waa waqti kale oo gaara laakiin waa isla hargeysa uu maashi hargeysa waa maxay waqtiga kale leh xagaagu شيلال سمارتان طير أفرتا وقتي ما هو محي ويكل دوين ديجا وما حي ويكل دوين وما حي هود مين أكل دوين تي مر على دوا كليل سيد شيلال في أكل مرهبين تي وهور سيد جوجين في أكل هب مر وارد حن سيد شيلال في هبين تي أكل وارد حن آد مر وطي خما ديرو ونعكس سيد طير تي أكل مر وح كليل دبايل با إنده كاري ديس سيد حاجة يجي أكل مر كوا محي ويدر عملاد intaas weeyaan horta weeyahay weather conditions waa maxay waa xaaladaha cimilada weather rainfall waa maxay waa roobka sunshine waa maxay waa qoraxdi winds waa maxay dabaylihii inay maanta qoraxdu ay waxa kale kulasha inuu maanta roob da'ayo inuu sidoo oo kale waa maxay ay maanta dabayl leeyahay waa maxay ay maanta dad soo baxday guriga soo baxday ay dabayshu waa maxay dhaca ka ridayso way number 4 cloudy waa maxay daruuro in ma tacay daruuro leey sidee imka rabadaan taa kale ma sha Allah way number 5 temperature waa maxay waa heerkulka maanta in waa maxay uu dhulku waa maxay heerkulkiisu aad u sareeyo way humidity waa maxay waa huur sida marka huurko kale way sidoo kale air pressure in hawadu waa cadaadiska hawada in hawadu bay taagan tahay waa talaadada caawa hawada taagan oo kale way end dhammaad casharka halka soo neegu jooga muhiimada cashar kuna xukun ka hadlay weather waa maxay cimiladii iyo weather conditions xaaladaha waa maxay cimilada aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaan rajaynayaa inaad guryihiina fadhidaan aad soomantihiin ramadaan kariim aad iyo aad baad adiga mahadsantihiin fadlan casharada ku celceliya daawada aad iyo aad